adre sana wala waxa gudantii sidoo marteen dowladdu jeedinay sa xukuumada oo kala gudbi sano qaaran meel ka imanaya marka la geeyo isna arada tiineena dalil miis kala soo xirsan tahay waxa kale baa sana wala oo muuqda waa qabtay hadoo ku sheegay aan anagu wara xumo qaban karo annaga mas'uuliyaddu lama saarayay saaran xoolaha dalka yahay qaranka yahay siyaasadda lagu meel marin lahaa yahay annagu wixii ay khaldeen baan u sheegaynaa doorkayagu waa ka dadko dhamina waa ka dhirigsan yihiin qof aan ogeyn imankan inaanay waxba qaban meesha iska farfadhiyaan dadko dhan baa la socda markaa xisbi mucaarada sidiisaba wuxuu sheegaa dhaliisha annagu dhaliisha ha toosiyeen dee u sheegnay ha toosiyeen ha iska daayeen abudabayda inay kusii socdaan oo kasoo socdaan oo kusii socdaan oo tigidhada ay bixinayaan baa reera dhan oo dhintay aan fiicnahay arrinta uu sheegay guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka ee doonta doonta dadka ku dhintay waa reer Soomaaliland waxaan xaq dadku u leeyahay oo wasaaradda arrimaha dibadda ugu leeyahay aroortiiba in liiskii la helo inta dhimatay inta dhaawacantay inta kale inta la la'yahay waxay ka sheegtay maray facebooka wax lagu qorqoray waxaas maxay tahay dowladdu waxa loo samaysnaa inay dadka kuwa gudaha joogana u shaqayso kuwa dibadda joogana u shaqayso waxaanu ka rabnaa wasaaradda laga doonaya dadkii intay magacyadooda degdeg baa looga rabaa kuwa dhaawacmay baa laga rabaa kuwa xidxidhan oo xabsiga ku jira waa laga rabaa waxay u qabteen iyo cidday u direen iyo siday ula hadleen dunidana waa doonayna laakiin marka wadani sheegay oo yidhi ma ay qaban shaqadii inay yiraahdaan wadani baa sideen wadani ceebtii inuu sheegayo dadkuna ha arkeen oo dadku ha fahmeen nimankii mutalada u dhiibanay oo la rabay inay abaarta inaga gargaaraan oo la rabay inay shaqala'aanta inaga gargaaraan oo la rabay inay tacliinta kor inoogu dhigaan oo la rabay dhallinyarada inay inoo dumaan baa waxba qaban markaa dadkii dee waa cararaya dhallinyaradii markay shaqadii ku faylgaroobeen oo shaqo u abuuri waayeen oo curin waayeen curin keeni waayeen dee dadkii aadan meesha ma joogi karo waa markaa waxaanu leenahay dadka abaaraan xoolihii iyaga ahaya ha tirakoobeen xeryo ha sameeyeen ha quudiyeen xoolaha ha quudiyeen wallaahi billaahi tullaahi daayeerka ku oo manduurka waa la weydiinay iyagaa la weydiinaya because iyagaa loo igmaday annaga haddaad noo dhiibtaan cid baktiyaysaa insha allahu tacaala ma jirto dee may waa noonu waxaynu qaban karayaan waa qaban xooli bilowgii markii wax la uruurinayay wixii aanu ku deeqaynin iyagaan oo weliba u dhiibo ma fahamta xisbigu ma moodin inuu ka gacan lahaa kala gacan lahin wixii aanu hayna iyagaanu nidhi markay yidhahdeen guddi abaareed baanu samaynaynaa waa tan annana contributionka iyagii laakiin iyagaa mas-uuliyad dareen ma leh cid kale iyagaa leh iyagaa leh iyagaa leh iyagaa leh wasaaradda xanaanada xoolaha leh xoolaha dhimanaya wasaaradda arrimaha gudaha dadka dhimanaya ee roobku haddeer nalaynayo oo aan gabaad ay galaan iyo meel ay u hoydaan iyo lagaba warqabin leh madaxweynaha waxaan u leenahay wasiiradaadii shaqayn maayaan madaxweynoo nimanka shaqo ka qabo.